ugu horeyn hadaan nahay Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka hadii aan nahay Soomaaliyeed anagoo bulshada Soomaaliyeed la wadaagayna dareenka ay xambaarsan yihiin mas'uuliyadda dareenka mas'uuliyadda culus ee xildhibaanadu ay xambaarsan yihiin waxaan u soo jeedinaynaa koow inay awal horto ilaahay ka baqaan xildhibaanuhu ilaahay ka baqa waxaa maanta gacantiina ku jira masiirkii ummadda soomaaliyeed waxaan inkood rajaynaynaa in aad waxaad u dhaarateen kitaabka qur-aanka ugu dhaarateen dalka diinta iyo dadka in aad ka run sheegtaan dalkan u doorataan cid samata bixi karta oo lagu aamini karo ciidda iyo xuduudda soomaaliyeed calanka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed diintooda iyo dadkooda cid lagu aamini karo inaad doorataan allahna ay ku aadi aadin leenahay waxaa carab dheer ku cambaarayhayna haddaa culimada soomaaliyeedna faragelinta qaawan ee dalalka qaarkood ee soomaaliya kula jiraan gaar ahaan dowladda etoobiya oo diblomaasiyadii iyo dhaaftay diblomaasiyadii dhaaftay saraakiil etoobiyaana xafiiskii ra-iisul wasaaraha dowladda etoobiya dad ka socda ee xildhibaanadii soomaaliya ay amrayaan una yeedhayaan waa cambaaraynayna haddaa culimada soomaaliyeed nahay bulshada soomaaliyeedna waan ku baaqaynaa inay dareenkaas ka mudaaharaadaan kana hortagaan xildhibaanada waxaan ugu baaqaynaa waa idinka horta koow xildhibaankii talada uu isugu leeyahay ee dalkiisa go-aankiisa ku gaara dalka etoobiya ma ahan xildhibaan soomaaliyeed soo saas maahan waa xildhibaan buriyey dhaartiisa diinta iyo dalka u dhaartay hadduu qaraar ku qaato talada etoobiya inuu dalka soomaaliya uu ku dhaqo ee ku noqoto waa ogtihiin calanka soomaaliya wuxuu loo soo xurriyadda waxaa loo soo huray naf iyo maal dadkii soomaaliyeed oo qiimaha badnaa waan jeclaan lahaa inaan wada xusiisanaa una ducaynaa u dhintay xurriyadda ilaahay u naxariisto qabri walaalla waasiciyo sharafta aan ku noolaanayna ayay sabeen xildhibaanow sharafta lagu soo gaarsiiyey biriga gacantaada ha ku dubinin haddaan culimada nahay waxaan aaminsannahay in dalka in xildhibaanadiisa ay tala shisheeyo ku shaqeeyaan inay tahay dalkoo la dumiyey saas ma noola aragtiin waa rajaynaa marka xildhibaanadu arrintaas inay ka feejignaan doodaan naftooduna ay diidi doonaan laftooduna ay dhihi doonaan waxaan mudaaharaad ka nahay garood ka nahay faragelinta etoobiya iyo intii la mida taas waan ka rajaynaa waxaan kaloo u baaqaynaa haddaa culimadiini nahay ha iibsana sharaftiina iyo taynaba musharaxiinta lacagka ka qaadana musharaxaad lacag ka qaadata talada la malhid si aad talada wax uga lahaatiin barlamaano saad talada wax uga lahaatiin oo aad talada ula wadaatiin dowladda dhismaysa codkiina lacaga ku badanee codkiina ku siiya qofkan aqoontiisa kartidiisa hufnaantiisa wanaaggiisa daljacaylkiisa waxqabadkiisa ku doorta allah din lama fajiyo taasna waxaan leenahay xildhibaanada musharaxiinta cod ku kalsoonaada aqoontiina kartidiina leenahay dowlad shisheenaha kaashana lacagnaha kaashana xildhibaanada soomaaliyeed musharaxiinta soomaaliyeed soomaaliya wadanahee ajnabi manihina kulligayna waxaan noo ballamaa inaan wanaagga ka shaqayno iyo xurriyaddayna oon ilaashanno inta aan go-aan ka ilaalayna ayaana xurriyaddayna ilaashan karnaa.